xildhibaan maxamed cumar dalxa oo ka tirsan baarlamaanka soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka mas-uuliyiinta ugu sarreysa ay u muuqdaan kuwa dana gaara iyo sidoo kale ee xasho ay samaynayaan ku dhex laray gurmadka ay u direen deegaanada puntland. waxa uuna sheegay in dowladdu ay horay u qaaday tallaabooyin u muuqday kuwa markan ay dhanka puntland u qaaday. gurmadka ay u baahnayd magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan sanadkii hore markii fatahaad uu sameeyay wabiga Shabeelle. waxa uu sheegay in madaxda sare ee dowladda federaalku ay isku dayeen inay curyaamiyaan, taas oo muran xoogan ka dhex abuurtay madaxdii hore xilka madaxtinimada u soo qabtay ee ka horreeyay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo sidoo kale taliska markan dalka hoggaamiya. waxa uuna sheegay in taas ay muujinayso in ay tahay mid halkaas ay ka dhex muuqanayso sida uu yiri ee xasho iyo dana gaara oo siyaasadeed oo laga leeyahay dadka deegaanada Puntland, isla markaana la doonayo in maamul ahaan iyo sidoo kale bulsho ahaanba la sii kala qaybiyo. waxa uu sheegay in shacabka gobollada Koonfurta weli aynan helin gurmad ku habboon, halka dowladdu qardho oo kaliya markan ay xoogga saartay markii ay fatahaadyadii ka horreysay oo Beledweyne gurmad xoogga leh la sameynayay. waa tii ay madaxdii hore ee wadanka iyo madaxda hadda joogta xataa ismaandhaaf siyaasadeed oo tegista maaragtay ee garoonka diyaarad kuma degi karto oo hadda xilligan waa qoyan yahay iyo ilaa waa tegayna waxay ku dhex maray waan ogeyn ee maaragtay ee mawjadaasi maalmo dhan iyada ay socotay oo maxaarad iyo maxaafad maaragtay oo laysku garbinayay oo qof weliba halkaasi inuu tago oo wax uu geeyo inuu ka muuqdo shaashada in ay ahay yacni tartan oo aanan lahayn in maanta kale joogs halka Afgooye iyo Jowhar iyo meelo kale ee maanta dalka ka tirsan ay biyuhu ay qarqinayeen oo aan cidi markaasi aanan u turaynin. xataa ay dhacday Afgooye oo maanta 30 kilomitir u jirta ee aan u baahnayn dayaarad in lagu tago oo xataa maartay haddii gawaari dameero le loogu raro oo macaawiro ayaga lagu gaarsiin karo saacad gudaheeda inay waayeen wax u maciina iyo wax u gurmada. xildhibaanka oo sii hadlayay ayaa sheegay in tani ay dhaawacayso kalsoonidii shacabka Soomaaliyeed ay ku qabeen madaxda markan wadanka hoggaaminaysa iyo sidoo kale guud ahaan dowladnimada dalka, maadaama sida uu sheegay qaar badan dhaqaalihii canshuur ahaan looga qaaday ay u muuqdaan inaan wax loogu qabanaynin, isla markaana siyaasad ahaan loo isticmaalayo in deegaano kale oo kuwa laga qaaday lacagahaas dhibaatooyin la mid ay haystaan lagu fangareynayo, halka uu sheegay dowladdu inay u muuqato oo kaliya sidii ay xamaasad iyo dana siyaasadeedba ay ugu dhex abuuri lahayd deegaanada Puntland iyadoo lacagahaasi u adeegsanaysa in ay tusto shacabka Puntland in la garab taagan yahay, balse ujeedku uu yahay in doorashooyinka soo aadan haddii ay suurtagal noqdaan in codka laga helo dadkaas. way dhaawacaysaa maxay u dhaawici weyday walaalow haddii maanta aan tusaale oo kugu soo qaato degmadan Afgooye lacagaha laga soo ururiyo maalin walbo waxay gaaraysaa kumanaan ma gartay 30 kun iyo ku dhawaad waxay noqotay markay ugu yartaa in laga soo maafay daabulo oona gobollo kale kala aado oo aan waxba loogu qabanin dadka deegaanka ah ee aan iskuul loogu dayac karin oo aan loogu dayac karin caafimaad ama wax loogu qaban ama maartay jiradkooda ayaga diiqada ee magaalada haddaad gashid aad leedahay war meesha tani maxay ahay wax maanta ilaahay abuuray halkaasi ee ay taalo maartay isbaarooyin ee dad oo ayaga markaasi ee dowladda oo maaliyadda u joogaan ama siyaabo kale ee kala duwan ama koonfur galbeed maamulkeeda ha ka wakiil ahaadaano ama dowladda dhexe ha ka socdaano lacagahaasi ee xaddaafka ah kulli wax maanta dadkii laga qaaday ee deegaan ahaan ee dad beeraley ee inta badan danyar ah wax loogu qabto oo ilaahay abuuray ma jiro. waadna ogtahay xamar dhaqaalaha maanta soo gala ama waxay ka soo galaan wadadan Balcad ama waxay ka soo galaan wadadan Afgooye oo ah madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu dhaliilay in aynan siinin gurmadkii iyo taageeradii ay u baahnaayeen deegaanada Koonfurta Soomaaliya waa wabiyada Shabeelle iyo sidoo kale Jubba fatahaadaha khasaaraha geystay ayaa ka sameynayaan. marka la eego gobolka Shabeelle dhexe oo qeyladaan culus ay ka soo baxayso dadka shacabka iyo sidoo kale qaybo ka mid ah gobollada Jubbada Hoose iyo Gedo oo fatahaad xoogan uu ka sameeyay wabiga Jubba, waxaa la tilmaamay in dadkaas aynan helin taageerada ay kaga baahnaayeen dowladda dhexe. markaanu eegno warbixinada aanu ka soo xiganayno madaxda sare ee dowlad goboleedka Jubbaland ee deegaanada Jubbada Hoose iyo sidoo kale Gedo ka arimaya,
wakiilkii hore ee qaramada midoobay ee Soomaaliya Augustina Mihiga ayaa maanta ku geeriyooday dalka Tanzania sida warkaan uu ku faahfaahinayo Cabdiraxmaan Koronto. Eregegii hore ee qaramada midoobay ee Soomaaliya danjira Augustina Mihiga ayaa ku geeriyooday maanta oo Jimcaha dalkaasi Tanzania. Mihiga ayaa wuxuu ahaa wakiilkii gaarka ee xogeyaha guud ee qaramada midoobay intuu dhaxeeyay 2010 ilaa 2013 bishii Juun. Xilligan aynu joogno wuxuu ahaa wasiirkii cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ee dalkaasi Tanzania, waxaana saakale xaqiijiyay inuu ku geeriyooday magaalada caasimadda ah dalkaasi Tanzania ee Dodoma. Sidoo kale Augustina Mihiga wuxuu ahaa ergegii gaarka waa ergegii joogtada ee qaramada midoobay ee dalkaasi Tanzania. Madaxweynaha dalkaasi Tanzania oo ka soo muuqday warbaahinta dalkaasi John Magufuli waxa uu sheegay in uu muddooyinkii ugu dambeeyay uu xanuunsanaa Augustina Mihiga isla markaana saaka isbitaalka la geeyay halkaas uu ku geeriyooday. Taariikhna leedkiisa markaan dib u eegno, Augustina Mihiga ayaa dhashay sanadkii 1945, wuxuuna waxbarashada hoose dhexe iyo sare uu kaga baxay gudaha dalkaasi Tanzania. Shahaadada farshaxanka ayuu ka qaatay sanadkii 1971 jaamacadda University wa jaamacadda East African ee ku taala magaalada Dar es Salaam ee dalkaasi Tanzania. Isla sanadkaas wuxuu Mihiga dhameeyay heerka labaad ee jaamacadda ee bachelor halka master degree uu isla kulliyadda artiska uu ka sameeyay. Sanadkii 1975 ayuu qaatay shahaadada PhD-ga wuxuuna ka diyaariyay xiriirka caalamiga ah. Mihiga ayaa dunida kaga tagay hal xaas iyo saddex caruur. Saameynta ku lahaa siyaasadda Soomaaliya waxay ahayd intii u dhaxeysay sanadkii 2010-2013 wuxuu ahaa ergegii hore ee xogeya waa qaramada midoobay ee Soomaaliya, wuxuuna shaqada ka bedelay Axmed Walad Cabdalla wuxuuna xilka Soomaaliya u soo magacaabay xogeyihii hore ee qaramada midoobay Ban Ki-moon. 9kii bishii Juun 2011 isagoo dhinacyadiisa ay fadhiyeen madaxweynaha dalkaasi Uganda Yoweri Museveni iyo madaxweynihii dowladdii kumeelgaarka ahayd Mudane Sheikh Sharif Sheikh Ahmed iyo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka dowladdii kumeelgaarka ahayd Sharif Xasan Sheikh Aadan oo hore u soo noqday madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed waxay saxiixeen heshiiskii Kampala Accord. Heshiiskaas ayaa dhigayay in dowladdii xilligaas jirtay ee waqti ay ku darsay isla markaana meesha laga saaro ra'iisul wasaarihii xilligaasi Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo oo haatan ah madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya. Dhamaadkii muddixileedkiisa Soomaaliya Augustina Mihiga ayaa muddixileedkiisa Soomaaliya waxa uu dhamaaday 3 bishii Juun 2013 iyadoo xogeyihii guud ee qaramada midoobay ee Ban Ki-moon oo Soomaaliya u soo magacaabay danjiri cusub, waxaana xilkaasi loo magacaabay ninku dhashay dalkaasi Ingiriiska ee lagu magacaabo Nicholas Key, iyadoona sanadkii 2013 dabayaaqadeeda Nicholas Key gudaha Soomaaliya u yimaaday isla markaana xilka uu kala wareegay danjiri isaga ka horeeyay ee maanta geeriyooday Augustina Mihiga. Soomaaliya ayaa ka hadlay munaasabadda 1 May oo maanta aan dunida looga dabaaldegin. Cabdiraxmaan Koronto ayaa markala faahfaahinaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray dhammaan shaqaalaha Soomaaliyeed xilli maanta ay ku beegantahay 1 May oo ah maalinta loo asqeeyay maalinta shaqaalaha adduunka. War saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ayaa hambalyo iyo bogaadin lagu diray dhammaan shaqaalaha Soomaaliyeed, waxaana lagu cudurdaartay in maanta la qaban waayo munaasabada loogu dabaaldegayo maalinta shaqaalaha adduunka. Munaasabada maalinta shaqaalaha adduunka waxaan hambaryo qiimo badan u diraya dhammaan shaqaalaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyaga iyo qoyskooda. Shaqaalaha Soomaaliyeed waxaan ugu mahadcelinayaa maskax iyo muruq ay geliyeen dib u dhiska iyo horumarinta dalkeena. Waxaan xasuusanaa dadaaladii wax ku oolka ahaa iyo doorkii taariikhiga ahaa ee shaqaalaha Soomaaliyeed ay ku leeyihiin sooyaalka dalkeena, iyagoo saldhig u ah halgankii xornimadoonkii iyo aasaaskii qarannimadeena. Waxay maanta oo kale mudnaayeen u qabashada dabaaldegyo kulamo lagu sharfayo iyo guddoonsiin abaalmarinaha hase yeeshee saameynta uu keenay cudurka COVID-19 darteed suurtagal inoo ma ahan arrimahaasi. Dalkeena maanta waxaa la tacaalayaa halista caafimaad uu sababay cudurka COVID-19 kaa oo dunida oo dal ku yeeshay saameyn xoog leh oo dhinacyada caafimaadka, dhaqaalaha, bulshada iyo weliba suuqyada shaqooyinka.
waxa intaas ino dheer musuubooyinka dabiiciga ku dhuftey qayb ka mid ah dalkeena iyo al shabaab oo saameen badan ayagan dhankooda leh dhamaan ba caqabadahaas waxa inagu waajib ah inaan laba jibaarno dadaalkeena iyo waxqabadkeena inagoo mideeyna muruqeena iimaankeena si aan u xaqiijino hiigsigeena ku aadan dal hormarsan oo barwaaqo ah inkastoo shaqaalaha Soomaaliyeed ay ku shaqeeyaan duruufo adag haddana waxay muujiyeen howlkarnimo iyo dhabar adeeg iyagoo oo ka gudbay caqabado badan isla markaana xaqiijiyay rajada iyo diilada shacabka Soomaaliyeed ee dib u soo nooleynta qarankeena dawladdu waxay xoogga saartay ilaalinta xuquuqda iyo sharafta shaqaalaha Soomaaliyeed kuwa dawladda u shaqeeya iyo kuwa dawladda aan u shaqeynba waxayna mudnaanta ay siisay kor u qaadida fursadaha shaqo ee dhalinyarada waxaan xaqiijinay inaan shaqaalaha dawladda xuquuqdooda aan siino taa oo aan ugu goleynahay yareynta shaqo la'aanta ka jirta dalkeena waxaana ku dadaaleynaa sidii guri kasta oo Soomaaliyeed u heli lahaa dhaqaale uu ku maareeyo noloshiisa si loo xaqiijiyo xuquuqda iyo waxqabadka shaqaalaha waxaan dardargelin doonaa dadaalada ku aadan xoojinta iskaashatooyinka dalka ururada shaqaalaha iyo ururada bulshada rayidka waxaan munaasabadan ugu faa'iideysanaynaa inaan halkan baaq ugu dirno dib loo shaqaaleysiin waa dadka loo shaqeynayo iyo kuwa aan loo shaqeynin iyo dawladda iyo ganacsada iyo hay'adaha kaleba in la ilaaliyo xuquuqda shaqaalaha waqtiga adag ee cudurka COVID-19 oo Soomaaliya ka dilaacay noloshooda idil si uusan u saameynin hal isku naxariisto si eebo noogu naxariista ayaa lagu yiri war saxafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ku dhawaad 20 ruux ayaa la xaqiijiyay in saacadihii la soo dhaafay ay ku geeriyoodeen gudaha magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Hoose waa maamulka magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho waxay u sheegeen in ugu yaraan 16 ruux ay saacadihii aanu ka soo gudubnay ay ku geeriyoodeen gudaha magaalada Marka kuwaas oo cidda isku taxallujisay ama isku xil saartay inay baaris ay ku sameeyso geeridooda aynan jirin waxayna sheegeen in shaki badan ay ka qabaan dadkaas oo sida ay sheegeen xaafado kala duwan oo magaalada ka tirsan ku geeriyooday sida idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho uu xaqiijiyay Maxamed Cusmaan Yiriiso oo ka mid ah maamulka magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose waxa magaaladu ay wajahaysaa maalmahanba sida uu yiri dad badan oo sida uu sheegay siyaabo kala duwan ugu geeriyooday xaafada ka tirsan magaalada waxa uuna sheegay in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale mas'uuliyiinta dowladda dhexaba ay ka dalbanayaan in magaaladaasi il gaar ah lagu hayo isla markaana loo diro sida uu yiri agab lagu baaro dadka xanuunsan iyo sidoo kale kuwa laga shakiyo intaba aan ilaahay horta waxaad keenay waa lagu shukriyaa ayaamaan dhimashada marka degmada marka aad ay u badan tahay bay wadaad macalin caan ah ayaa dhintay marka 16 ayay marayaan dhimashada marka cudurkaan kulleyba waa cudur adduunka dhan masiibayay haddana kulleyba maamulka waxa uu talagaleen meel lagu tarkiilo oo la geeyo dadkii cudurkaas soo rito maanta taqaatiir badan magaalada dhaxwareegaysa iyo kuwa caafimaadka ku hawlan marka dhibaatada way soo gaartay degmada laakiin waxa dhibaatada ay ka haysataa wixii lagu beer lahaa cudurkaasi lama hayo dadka waxay u dhimanayaan neef xirno ama dadka dhintana waxay u badan yihiin da ay u badan yihiin marka dhibaatada na haysata waxay tahay wax lagu beero oo cudurkaasi macnaha xaqiijinaysa dhabta ah weli lama soo gaarin marka kulli codsanaya guddoomiyaha iyo maamulka isbiirsay waa dirnay